deegaanka Jasiira. Waa deegaan xeebeed baaxad oo Muqdisho ka xiga dhinaca Koonfur Bari. Celcelis ahaanna waxaa ku nool dhowr boqol oo qof. Taariikhda guud ahaan uu leeyahay deegaankan iyo odayga ku aasan meeshan ee abka ab laga soo gaaray deegaankan. Wax soo saarka deegaanka iyo waxbarashada maasha allah, meesha hadda aan joogno waa iskuulkii ilmaha hoose dhexe dugsi sare, waxaan leenahay MCH caafimaad waan leenahay, waxaan ugu yaalo kuleej ilmaha agoonta oo wiilasha kuleej ilmaha agoonta gabdhaha. Markii ugu horreysay ee lasoo dego waxay ahayd 1957 sano ka hor. Waxaa sheegaysa taariikh ay iska dhaxleen dad qarniyo kala dambeeya ku noolaa deegaankan. Wuxuu jiraa qarni maxayto 900 qarni iyo ka badan. Waa 1957 sano ayuu jiraa deegaankan. Wuxuu alla ku manaystay deegaankan kheyraad dabiici ah, waxayna nolosha dadkiisu ku tiirsan tahay wax soo saarka badda, beeraha, xoolaha iyo cusbada. Deegaanku wuxuu ku tiirsan yahay dhinaca dhaqaalaha badda. Dadka meesha jooga waa dad kalluumaysata, waa dad maanta muruqmaal ah, waa dad xalaal quudata ah. Sheekh ay ka soo farcameen bulshada ugu badan ee deegaankan ayaa ku aasan jabal badda dhexdeeda ah, wuxuuna qabrigiisu ka mid yahay astaamaha gaarka ah ee weli nool. Awowgiin xaaji Sheekh Maxamed Ba Xasan asiga oo ka yimid dhulalkan Maka Almukarama Sacuudiga ka yimid, halkan wuxuu u yimid diin asoo wada ayuu yimid. Wuxuuna ka tirsanaa odayaashii la dhihi jiray arbaca rukun ama afarta Cusmaan haddii aad maqasheen, iyo arbaca rukun isku hal waaye. Deegaanka Jasiira marka xeebta laga soo tago, meesha ugu horreysa ee laga galo waa halkan. Dhinacan sidaad u jeedaan daawadayaal, waxaa ku yaalla masjid ka mid a masaajidda lagu cibaadaysta ee deegaankan. Xaafad waxaa jirta dhinaca buurta saaran oo aad u jeedaan. Marka waxaan rabnaa hadda inaan magaalada aan guda galno oo kolley aan idinla wadaagno muuqaallo kale oo iyaguna ka mid ah magaalada. Marka ugu dambeysay deegaanka Jasiira wuxuu ka bilaabanayay Xalane, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Xalane ayuu kasoo bilaabanayaa deegaanka Jasiira, wuxuuna ku eg yahay Dhanaane. Intaas Dhanaane maxayto meel ka sokeyso oo Garab Cadde la yiraahdo oo Dhanaane saaran ayuu ku eg yahay. Marka deegaankaas sidaas u ballaaran waxaa degan reer Jasiira guud ahaan ummad badanaa la degan reer Jasiira oo ay soo dhoweeyeen oo walaalahood ah, oo haddii Ilaahay idmo deegaanka nabad ayaa lagu qabaa. Inta deganna deegaanka nabad ayay ku wada nool yihiin. Wuxuu leeyahay deegaanka wax soo saar badan uu leeyahay sida xeebta dheer lagu qiyaasayo 40 kilomitir ka badan ayuu leeyahay. Deegaan baraaru uu leeyahay dhanka kalluumaysiga ayaa loogu faa'iidaysan karaa, dhanka dalxiiska loogu faa'iidaysan karaa, dhanka haddii Ilaahay ku run yahay beeruu leeyahay. Wuxuu leeyahay beer cusbo, cusbada xamar laga cuno, Soomaaliya lagu cuno, waxaa laga soo saaraa Jasiira. Marsada deegaanka Jasiira waxaa ka baxa dooyin yaryar oo sida dad ku safraya badda. Anigoo ah Aweys Cumar Maxamed oo wata doontan, waxaan ka shaqeynaa Marko iyo Jasiiro inta u dhexeysa ka shaqeynaa. Marka saas darteedii
ayaa hadda maanta idaacadda noo timid. cabsida amni ee ka jirta jidka isku xira Muqdisho iyo Marka ayaa ku qasbay dad badan inay xeebtan ka safraan, kuwa kalena waxay u noqotay suuq cusub. Jeedin ina Marka aan u socdo oo xaafadeeda aan rabo mar walbana gaariyaalkii wixii dhib aan ku wada qabno aad safarkii maay ay noqotay mar walba safarkiina dhib iyo dhibaato bad in la wada maro maalin walba doona kugu gudoomi karto wax walba kugu noqon karta taariibtii aan ka odhan jirnaa haddana taariibtii kale sii galoonaa. dadkan hadda waxay ku sii jeedaan daawadayaal degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana laashkan hadda uu ka qaaday deegaankan Jasiira oo ay ka baxaan doonyaha Muqdisho iyo Marka iskaga kala goosha socdaalka dhinaca badda ah. Halkii qof waxaa lagu qaaday, sida uu ii sheegay mid ka mid a darewallada doonyaha, $20 Mareykanka ah. deegaankan waxa uu ka mid ahaa deegaanada ugu wax soo saarka badan xilligii dowladdii dhexe, iyadoo ay ka dhisnaayeen warshado fara badan sida tii aargoosatada looga dhoofin jiray dibadda, warshaddii doomaha, tii korontada laga dhaliyo dabaysha oo iyaduna deegaanka hoos imaan jirtay. Jasiira wuxuu ka mid yahay raadadka taariikheed ee weli nool.